xiliban xamud oo kamid ah xilibanada aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta ku raadiyay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eeday kulan soo jeediyay xisbiga mucaaradka wadani waxa lagu dooran kara erheen maxaa lagu diidi kara waxa weeye waxyaabo badan ayaa jira horta nin le karti oo wax ku fuliyo ma aha marka anigu golaha soo galay aan arkay sidoo golaha u shaqeynayo aan arkay inaan koram la helaynin wax badan waxaan ku dhiriyay xil dhibaanada u yeed qaar baa dibadda ku maqnaa qaar baa jaamacada ka soo baxay mushaaradana qaadinaya horena waan uga hadlay waan u yeed haday iman waayaan ama jagada ha banayaan taqsiirna ku sameeyo mushaarada ka joojiya ma uu samaynin muxuu u samayn waayay waa habrasho uu isleeyahay adigaa hadhowto cod lagu siin waayaya xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha uu ku doortay musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka ee kulmiye muuse biixi cabdi muuse waxaa lagu doortay inta badan oo eedda loo soo jeedina ay tahay inuu nin yahay militariya aan cidina lahayn oo ah intaa la caayayo ee kuwii xiga caayayaan qaar maafisha ay caayayaan aan waxba ahayn ay caayayaan wuu ka aamusan yahay xamse jaamic xuseen awowo star tv hargeysa